laba qof ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab ka da'ay galbeedka Soomaaliland sida warkan uu noogu soo diray wariyaha Cabdirashiid Cabdiwahaab Xasan داود يا الدوحة اللي قدم بيا وضحى أوبر خلاء كويا لا ديجان كان كتر سقبل كمورد شح وحنو كم دي هاي الدوحة يدا كويا لا دنا عن دبات دب أنكو هاي ددوينها وكل السفر يا قبل الله برجع يولي بقلبيت كسومالي لان ضد كديجان كان أي سب أنو قايلين يا دبات دا كتم هذا الدوحني وحنا ما لنتي شل هاي داد كيس ورق مدي الله ونحرسته وقلافته الله بها وينا أول على لكلورن شري أسماء يولي بفوسيا haddaba dadka deegaankani ayaa waxa ay iga warramayaan isla markaana TV-ga Universal ay u sheegayaan iyagoo goob joog u ahaa dhacdadaasi maalintii shalay ahayd ku dhintay labada dumar ee sida u dhacday waxa shalay goob joog ka ahaa dadkaas isagoo yar bay dumar ku soo galeen halka wadadu way goobay xaggan sokay waxay ka noqotay way ka jiiftaa gawaadhidu hadii jeeray dadku markuu leexday isla markii baa waxaan lahayay laamigu ka tuuray intaanu dumarku maxaa la intaanu aad uga tuurin dumarku way qayliyeen hoon kana in badan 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 bay garaaceen ee wax markaa gurmad loogu sameeyo waa la waayay qofkii walba naftiisii baa la lixi jiray weynaatay laba inan saddex inan baa u tagay saddexdii inan midkulku sidaa gacanta ugu taagay gaadhigii baa ciiray maxaa la dhahayay gaadhigii isla markiiba ruuxii dumarhaydu ku jiifsaday wax qalab oo loogu shaqeeyo wax maxaa la gaadhiido dowladda ka tirsan oo jooga wax maxaan idhaahayay inde marka adeeg dawladeed oo weyn oo ama cagaf oo kale ama xarig weyn oo la qabsado ilaa daanta gaadha uba qofka badbaadin karaa laakiin dee qof isba naflayo qof isba dee uu qaadayo cabaadaya ma badbaadin karo waa la badbaadin kari waaye marka inamadii u tagana halis bay naftoodii gashay tan iyo intii maxay mataqaanaa ay hawshaasi habeenkii xalay ahaa ee shalay dhacday ee labada dumar ay ku geeriyoodeen xagga wax gurmad xagga dowladda ama ka heshan mise shacab kun buu hayo marka walba la tacaali intii walba shacab kun bay hayaan wixii la tacaali dhibaatooyinka ma gulmo gurmad xukuumadeed dee laakiin ma jirto maanu arag shacab kun baa demar walba intaan xarka isku xulxulno ayn baan dadka u gargaari jirnay oo nafteedan biyimayn jirnay intaana de waa la arkay xukuumad kastoo meesha dee soo martaana way maraysay waanay arkaysadiye macal madaxweyneyaasha kamida sidoo kale qaar ka mid ah darawallada u kala gooshaa gobollada bariga iyo weliba galbeedka Soomaaliland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay dooxani deegaanka maxaa halay wadooyinka iyo waxaan saaranayn hawlaha guud iyo cid kasta oo khusuusan mas-uuliyadda waxaan leeyahay waa dadkiina inta dhaldhalaal ku magac doonaysaan wax kaga doonaysaan waxbaa ka qaadana waxa ku celinaysaan wax muhiima ugu qabta oo dooxyada naf iyo maalba khasaaraha geysanaya waqtiyada mucuunka bilaabmaan dadkuna ohinta ay maxaa hayay u sababaya war barisho sameeya dhinaca kana isla maanta dooxa weyn ee Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu soo rogmaday isla markaana uu xanibaad fara badan ku keenay dadkii u kala gooshayay deegaanada gobollada Gabiley iyo weliba Borama oo xanibaad fara badan kala kulmay iyadoo dadka qaarna ay amaba xanuunsanaya ama dhibaato kalaba hayso oo ka kala noqday labada gebi ee dooxa waana dhibaatada ugu waaweyn ee ay ku hayaan dooxyadani Soomaaliland walaw xukuumadu ay ka qabatay waxoogaa tirayar dooxyada ku yaala Soomaaliland balse dheefta iyo dhibta dooxyadu leeyihiin ay ka badan tahay dhibta ay keenaan dooxyadaas Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa allaha u naxariistay marxuumad fuusiye maxamed yuusuf dhegay waxay ku dhalatay magaalada hargeysa dabayaaqadii sanadihii kontomaadkii waxaanay ku barbaartay bilowgii waxbarashadeedana ku qaadatay magaalada sheekh gaar ahaana xaafadda dariiqada oo ay waqtigaasi deganayd allaha u naxariistay marxuumad fuusiye waxaa lagu xasuustaa bilowgii hanaqaadkii waxbarashada hablaha iyadoo ahayd ladkii saddexaad ee waxbarashada hablaha somaliland ka qayb qaata waxaana iga warantay mar aan kula kulmay magaalada hargeysa sanadkii 2015kii dariiqada sheekh waan ku barbaaray dugsiga hoosaan ka galay kii dhaxan ka galay marka ka galayna waxaan dugsigii sare waxaan imi Hargeysa CTC baan galay CTC-da markaan dhameeyayna dadkoo dhan waxay wada tegayeen xamar baa khasab ku ahayd in qof walbaba uu xamar sidii uu shaqo ku heli lahaa xamar baan qabtay
وقتی از نصیب لو قاد چرخوف کمر که شقده و لرهاوی این شقده لگیریه تو سی مرکز صبح دوست وقتی از نصیب کن لو قاده و حنهلیانو وزارت مالیت قیفت کستماده حال کسون مدریر کسون شقیه مرکن کسون شقیه 1977 بیاید سنت که مرکن کسون شقیه 1978 وحنا نمی وحلا ایسو بدلی بربرا بربرا مرکی لی ایسو بدلی کسان که بربران مدریر کش قین یی و دم بدن بان سوم رای قربشو وقت دیر کم قم بانها طرف عرفته خلیج که میل آن چوب متر تو وحنا دکنات رای کویت بند دکنات رای و سیگی چوگی کویت بان کق حنای وحن قفلنا مركا وحن تجنا تلك هولن هولن المدير هكا كنا ولا هكا سمح برشا دي قايبة بضن سي كوردستي مركا سي كوردستي شقالا كان نقضي هولن وقت دير بان برمن بان نقضي سيدا برمن لون نقضى انا ولا ودو يو وي ادكت هاي انا برمن هايستا وحي يقول كلفي إن كسو نقضون رسانيشن كقاتو مين في قربتو غابو كرانايا این آدیات لغو به هولیو و دلک هویو این که نتر در بانچوگه حال که محقق نقدی تو توسنتری ایلا این که ونچوگه شقده اینا محقق نقدی اصلاح کی وسارت مالیت ان کبیل آبای دن عکلنا مروفوسی محمد یوسف دگی وحی کسون تناید این آیا های قبری اوجو هریسی اگر کوک حیس دوگی هره ابر تشخه قف مرکویری ما بباقه وحفیل یا قف مرکوی نادو اما رجها هذا ما تمر هذا بقدين بيا رجشة لكن ما كنت أدو تأيرتاي مال ولد بدي أقف ك يروز كقاضي يو كدير يهاي وحسي قيب وين كقاضي ويو دير كلي يهاي أبا هاي إلهي ونعرسته محمد يوسف لجاي أي أدي هذه كدير كلي يهاي كاري كان يسجى يسوع إبيه أو إمارات كتكنا مركن كعود صدي بورت معها بورت نيم كعادية معها وبورتا دي لا سو سووراي حدي تا تورا اركين وبورتا سيدا قالينكا و سوتاي غاري و افكيسو تشربو كلالادا نينكي غرانايا و غرانايا تيوان كبخاي سيديتان كيوان كبخاي راديو مقدشو ولا ايغا شيغاي و ما اوغتا هيدا لا ايغو سو داراي غبدي اوغو ريس بورتا شيخ كبخداي بي بي سي دا لفتي دا ولا ايغا شيغاي marka sidaas ay ahayd buurta sheekh waqtigaas aan maray allahow naxariiste fuusiye iyo walaasheed asma maxamed yuusuf dhage waxa ay shalay galankii dambe ku geeriyoodeen dad ku soo rogmaday dooxa oo barxadle iyaga oo ku safrayay wadada u dhaxaysa magaalada hargeysa iyo barbara inna lillahi wa inna